Dhalinyaradan oo ka soo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliland ayaa waxa ay soo dhaweeyeen wadahadalada dawladda Soomaaliya iyo Soomaaliland. Kulankan oo ka dhacay Muqdisho ayaa dhalinyarada waxa ay kaga hadleen muhiimadda ay leedahay in la wada heshiiyo, sida ay ku sheegeen warmurtiyad ay soo saareen. Kulankan waxa lagaga hadlay danaha deegaankaas iyo dadka ka soo jeeda. Waxa sidoo kale lagaga hadlay shirka Jabuuti ee u dambeeyey iyo sidii mataqaanaa qayb looga geysan lahaa, gacan looga geysan lahaa, wax tala iyo tusaale looga geysan lahaa. Waxaa la isla qaatay oo lagu bogaadiyey in la sii wado kulankaas iyo kulamada la midka ah. Waxa la dhiirrigeliyey in kulankaas laga qayb geliyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan oo ay kow ka yihiin culimada iyo oday dhaqameedada. Waxaa sidoo kale la bogaadiyey in kulanka wixii ka soo baxa la dhaqangeliyo lagana dhabeeyo. Dhalinyarada kaqooyi ee Soomaaliland ee ku nool magaalada Muqdisho waxay isla qaateen in la bogaadiyo sidii wax dhalinyarada kaqooyi Soomaaliland ee ku nool magaalada Muqdisho waxay dhiirrigeliyeen sidii shaqooyinka gobolkan iyo guud ahaanba dowladda dhexe looga heli lahaa saamiga ay mudan yihiin dadka ku nool magaalada Muqdisho ee ka soo jeeda Soomaaliland. Maxamuud Daacad, Raadiyo TV-ga City, Muqdisho.